xaflad ballaaran oo lagu caleyma saarayay suldaanka guud ee beesha morile ayaa waxay ka dhacday bariga magaalada mandheera munaasabadda caleymasaarka suldaanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin saresare oo ka mid ah dowladda kenya oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada soomaalida ah ee laga soo doorto gobolka waqooyi bari kenya xildhibaanadii ka qaybgalay munaasabadda caleymasaarka waxaa ka mid ah hogaamiyaha qalabiyadda baarlamaanka dalka kenya mudane aadan barre ducaale sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qaybgalay madax dhaqameed soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaano kala duwan munaasabadda lagu caleyma saarayey suldaanka guud ee ay yeelanayaan beesha morile suldaan maxamuud khaliif cali ayaa waxay ahayd tii ugu ballaarnayd ee indhowaalaba ka dhacda gobolka waqooyi berikenya gaar ahaan deegaanka mandheera xaflad ballaaran oo lagu caleyma saarayay suldaanka guud ee beesha morile ayaa waxay ka dhacday bariga magaalada mandheera munaasabadda calemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin saresare oo ka mid ah dowladda kenya oo ay ka so sar mid ahaayeen xildhibaanada soomaalida ah ee laga soo doorto gobolka waqooyibari kenya xildhibaanadii ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka kenya mudane aadan e barre ducaale sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qaybgalay madax dhaqameed soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaano kala duwan munaasabadda lagu calima saarayay suldaanka guud ee ay yeelanayaan beesha murile suldaan maxamuud khaliif cali ayaa waxay ahayd tii ugu ballaadhnayd ee indhowaalaba ka dhacda gobolka waqooyi berikeniya gaar ahaan deegaanka mandheera